وهجاك مركا لا أدبا دين سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سؤال وادا المانتين عاوة هدي إلى هيد مو وحن مركا ورحسد غيبت ورسلي قدونا اللي نردي يقول سامين تبدنا بشي أبريل أيضا ما تيس نادا الله بكون يلوي لا تنكا سو إنا قاموا منا إنا نرانو وما سنتين شاتي يقول سو غرام ما إنا قاموا دين إنا نرقل إنو ونران شقدي أبقى بتين واتكم سنتين ها مركا وحن سوق قادم دونا سيدي أول بانو سوق قادم ترني بل والبا مركا دماتو toban ka leader ay ugu saameynta badan xagga hoggaaminta akadeemiyada Israeline Academy iyo macallinka ugu saameynta badan in soo qaadana insha Allah Israeline waa akadeemiyad laga barto suuqa adduunka ugu weyn ee loo yaqaan Forex suuqaas oo arday fara badan oo kumanaan kor dhaafay saamaanta ay ka ceeshaan alxamdulillah rabbil alamin marka waxaan eegi doonaa marka leaderska tacabka badan ardayda galiyay dheeri gelinta u sameen jiray levelada inay ka gudbaan ka caawinayay ayaynu markan iyaga leenahay hadaba aan dheeri gelino number 1 ka aan soo qaato number 1 bishan waxa ku jirta Samsam Ahmed saab kooto ma sha Allah hal mar dhaha number 1 ma sha Allah hambalid hays qabsato number 2 waxa soo galay Mohamed Siyad taban saab kooto Mohamed Siyad sidoo kale leaderiska hal lagu dhiri galiyo shaqada ay qabteen si ay bishan insha Allah activity badan u sameeyaan waliba si gaar ah lama roodo screenshot inta lagu qaato leaderiska hadda xitaa oo aan garanayn ama ablan isku hayn waa maasan tahay kaliya oo qor shaqadii badnayd easy way leenaad u qabatay ya imis qof bay taa qoriya balnayn inay soo qor diyaar ma u tahay inaad leader walba aad luuq uga hambalyeysid oo aad tiraahid waa maasan tahay abd waahid maasha Allah guuleysto sharif sidoo kale guuleysto maasha Allah dhammaantood waa maasan tahay number 3 waxa soo galay leader Cabdirsaaq Bashiir lambarkii soo jeeda ma filay screenshot la qaado fadlan marka xisadu dhamaato waad mahadsantahay kaliya oo qor intaas aan ka codsanaynaa caawa inaad dhiirigelin u sameysid number 4 waxa ku jira Dr. Hanad ma sha Allah hambali ha loo soo qoro Dr. Hanad lambarkii soo loo jeeday si fiican baa loo garanayaa lambarka afraad sidoo kale waxa ku jira macallin Faisal Cali Cabdullaahi screenshot la qaato please macallimiinta oo dhan iyo leaderiska top 10 ka soo galay bishan number 5 waxa soo galay leader Abshir Abdullahi waxaan filayaa Abshir waa markii ugu horeysay uu top 10 ka dhex muuqdo halka waxa aad ka garanaysaa in top 10 ka qof walba uu soo gali karo dadaal kaliya la isaga baahan yahay su'aalaha ay weydiin hor top 10 yaa soo gali karaya ama leader yaa noqon kara easy way lane yaa leader uu noqon kara markuu qofka halkay soo gaaro Masha Allah guleys ma markuu soo gaaro ardaygu levelka shanaad ee suuqa forex ka barashadiisa markaas ayaa qofkaas haduu u baahan yahay way waa optional haduu u baahan yahay qol leader isku leeyahay ayaa lagaya leader ba loo toobaraa Masha Allah Haji Abdullah iyo Abdi Musa ay soo qoray yes level 5 Abshir waa markii ugu horeysay tabtan uu soo galay shaashada aan ku arko Abshir Cabdi Waahid aan arko lambarkiisa screenshot laga qaato Abshir shaashadiisa aan arko please ha ma sha Allah wa ma santi wa u jeeda thank you number 5 waxa soo galay macallin Faisal Jaamac oo xagga leaders ka number 5 soo galay ma sha Allah hambaliyo macallin Faisal halu dhiri galiyo lambar kis kirsha la qaato hal dhiri galiyo Muhammad Eid ma sha Allah Muhammad isagana mar kale number 6 ay soo galay leader caana weeyaan wad garanaysan saacabka u tuma ma sha Allah dhaha Muhammad Eid looga looga hambaliyo please and please in badan ba ardayo lagu hambaliyay oo lagu dhiirigeliyay oo lagu tabantaabiyay oo lagu caawiyay caawa waxa way top 10 ka yaan lagala baqeyn hambaliyada gacmaha waxa way saliid baa la soo marsaday habeen kan oo kale si gacantu isan u istaagin type ka keyboard ka waa inuu socdaa ha kala baqeyn ha iska daawar meesha baqeyn iska daa ma sha Allah hambaliyo soo qab wali wax dhawna dhiirigeli Jweriya Cabdulle leaderadaasina si gaar ah yara ma sha Allah hambaliyo loo yiraahdo magac Jweriya shaashadan ka arko top 10 ما شاء الله كالك الحد بيد الكشرتا واي هي سينو جماعة يا نمبر 6 كشرتا انا نمبر 6 وكوتش ده ابديت بدي كرفت ابديت اوكسين ان شاء الله لكن حنبلد هاي قبصته حسيت ده غير تمام ابديت اوكسين ان شاء الله حنبلد هكلا بخيل حنبلد هكلا بخيل سينو شاشه ده حنبلد نمبر كده سكرش الله يقعدوا
دينا عم معلمين تهدانا يا بيشا محمد معلمين تسوق لتوبن معلم فيصل على عبد الله ما شاء الله همبلي هلا صغر مع الفيصل يا أبدي إذا ويلي سعودة بشي هورا معلمين تيا وان قالوا يسقر كريم يا إلي سعودة بشي هورا بشي مارت يا وان أها أو لس سعودة حسدا لنا عم معلمين تيا وان صو قلي ولما أرك لي مسوا قرين معلم كي وان أها بشي هورا الحاج عبد الله ما شاء الله معلم عبد عيسى يا وانها يس ما شاء الله همبلي مع بسم الله يعيسى وكله معلم فيصل وبشي وان كها intaas waxaan ku soo koobayaa insha Allah ee dhirigelintii ay naga mudnaayeen leaderskii ugu saameynta badnaa kadimada uu shaqada badnaa macallinkii macallimiinta bishaas mar walba ogaada hadaan leaderskii isan shaqeynayn juudig inta laga sabbixin ismaayna nimaadnay saad dirteed mar kowaad iyo mar labaad mar saddexaad waxa lay wa maasantihiin dhamaan leaderada Israeli Academy si gaar ah top 10 ka intan ku soo baxay intaas ayaan rabaa inaan kaga baxo hambaliyada iyo bogaadinta leaderska waxaan isleegi doonaa hadii Ilaahay idmo abdeediina aad ka siiyo barnaamijyadii aynu ku jirnay ee ahaa maalgashiga marka diyaar baa la isu waa kuwa inaad xukun heshaan